أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادين سلام يا أين دالي يرضى أعلن سيدة الله يذين بركيه والله يذين حفظه إذن كاناتي ومر والبا دادك ولا حوا هيا ولا عاس هيا ومبهورتا دادك لا صوحد ليا dadku iska aamusilaayeen haday wuxuu aagsan yihiin dhalinyaro idinkuna waa aamusilaydan annaguna waa aamusilahay laakiin waxaan idinkana idinka qaylisiya annagana naga qaylisiya oo wuxuun un dhibta un jirta weeyaan imika han waxaan ka hadlayaa nimankan la yiraahdo maxay haydaanay midowga mucaaradka midowga mucaaradka waa niman horta badankooga tala soo wada qabtay muddo dheer ka soo wada shaqeeyay qaar madaxweyneyaal bay soo ahaayeen qaarna hogaamiyeyaal kale sii ahaayeen qaarna dee gubjoog bayba sii ahaayeen isku wada darba maca ra-iisul wasaare macal kull isku wada dar khibradda ay meesha u leeyihiin cid ulahay ma jirto meeshiina weli sidan ay u kala daadsan tahay marka siyaasadiina maxaa ka khaldan ma go-aanka idinku adag ma waxqabadkiinaa yar ma fikirkiinaana horeynin ma waxa socdaanaad arkaynin ma waxa joogay baana waxa joogaanaad arkaynin ma waxa soo socdaanaad arkaynin maxaa idinka siiya waa siyaasiinta hadda waxaan la hadlayo maxaa idinka siiya ummaddii idinka idinku heshanaysaa oo inaad wax soo wadiin bay idin moodaysaa way idinku daba way idinku daba dhinteen sida idinka idiin dhowrayeen marka idinkina waxba idigama soo socdaane miyaad runta noo sheegtaan oo tiraahdeen annaga iyo nimanka fiilada joogaaba macag banaay oo annagaaba maxaydane dee waxba yaa sidanaabaan annagu wax doorna door mudnay maana tiraahdaan ma sidaa tiraahdeen haddii aad maskolka horeba iskarab yaacayseen oo mid iyo labo aanad kollayba soo saaran mid iyo labo ayaa lasoo saartaa ilaa saddexda baa lasoo saartaa xooggiina iyo xoolihiinana layskugu geeyaa taladiina iyo tusaalihiinana layskugu geeyaa sidaa maydin yeelina waxaad soo dhowr iyo toban nin baad meesha keenteen oo mid walba mid iska ilaalinayo maxay naga daacada markaa haddaba war dadka beena u sheegna u beenguurina oo dadka halu goynina dadka usan sidaad u hor socoteen ba dadka ku dhammaadeene yaa si aad u hor socoteen lugooyadaad ku hor socoteen ayay dadkii ku dhammaadeen war ama la saddex nin iska soo saara ama laba amaxaydana ugu badnaan saddex nin iska soo saara haddii kalena labaan dhihi lahaa haddii kalena mid baaban dhihi lahaa ma garatay kolley waa laysku xixigaa saasaa lasa jaranjarta ayaa loo soo dhistaa siyaasadda marka dee anu waxaan idhihi lahaa nimayahow sidanu si dhaanta keena oo soo fikira bal asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan halkan guud ahaan ka wada salaamayaa calansidii media markaan salaantiin halkaas uga baxo magacii waxaa la yidhaha cali xaaji hala waxaan deganaa magaalada ingiriiska ee dalka UK marka waxaan rabaa in halkan kasoo jeediyo walaalayaal inaan runta iyo xaqiiqda ilaaha nagu jecel in maaragtay aan maanta aan kasoo jeediyo halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble ay dowladda ka yihiin dowlad ku xigto inay dhici doonto meeshaan kama soo muuqato marka walaalayaalow dadka shacbi weynaha soomaaliyeed iyo maaragtay dadkan maaragtay mucaaradka oo sheekh shariif iyo xasan sheekh ay u horeeyaan iyo cabdiraxmaan cabdishukuur waxaa dhagahooda ku dhibcisiin qof walba waxa ay soo duubto oo ra-ligeeda ay kasoo hadasho iyo qof walba quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa wixii dhibaayo iyo wixii naftiisa u roon kala garanayo wuxuu kasoo hadlo waa inay halkan kasoo daysaan khaasatan mucaaradka waxaan u sheegayaa gebigood guud ahaan in ay meeshaan doorasho kasoo soconin ay doorasho jirin oo nin walbo diyaaradihii duruumka ahay oo hadda la keenay oo maaragtay CIA da oo maraykanka ay adeegsadaan oo maaragtay sirdoon ah aan lasoo dejiyey ayagiina gacanta u gashay marka mucaaradka loo adeegsan rabaa meeshaana dowlad kama soo socoto walaalayaalow codkayga markuu idin soo gaaro waxaan jeclaan lahay idinkoo sida u dhaqsiyaa badan idaacadda ugu horreysa ama idaacaddaha dambo inaad igu soo dartaan haddii ilaah yidhahdo meeshaana dowlad kama soo socoto runta ana idiin sheegaayo ninkii dowlad rabow waddanka horow haadda ha usii baxo meesha dowlad kama soo socoto
مدعوين فرماجي وحو ربا سيدي إتوبيا أبربر توكال إنو مقدشو أبربوريها ديسا أسيقل دورنين تاسا مات إدين شيغا يا مركا قيلي إي عبد الرحمن عبد الشكر وعو شيغي ها السرحينا سرحات دين الله نغضا إني كان هم أقاتا إسكرعيا وحكال أو مات ربا مجرتو وحا هادا كور نو شيغي أذير كي موسى سودي يلعو نكا مكلال وير قورتي إلا سوقبتو لسكرنا قاجي ماانا مجرتو كرسي غار والو فيرهوري كرسي غار والو هرانتاوري كوميد والو تيستيهوري mid walu qaniin oo raata mid bistoola lagu baxay marka ninkan bistoola iyo qor iyo qaniisii feer iyo farlab in looga bixiyo maane ninka meel uma socdo marka calan sida miidi walaalyaal wa idin salaama insha Allah salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh codkiigana la soo deeyaa laga qarin meesha wax dowlad ku socdo oo ku iimaanayo ma jirto waxaan kale idinkii loo raalnaada walaalyaal kulligii gabi ah waa idin salaamay madaxweyne farmaajo hal maalin oo qarax qof ku dhimatay asoo tacsiyeeyo waayarta wa aragteen laakiin meelaha kale adduunka haday qof lugta ka dirto oo caalamka oo soo dhiga internetka ama facebooka ama aaladda dadka iska dhigaystaan ama iska la socdaan markii la soo dhigo waa madaxweynaha kaliya ugu horeeyo inuu u tacsiyeeyo laakiin in magaalada Muqdisho ku dhintay ama nil karo magaalada meesha banaankeeda ku dhintay nooc oo doona ahado madaxweynaha farmaajo naxariis ilaahay ma siinin naxariis bi ilaahay kuma abuurin ninkan waa iska qosla maalin farxadeed xataa haday tahay maalin naxdin labadu iskugu mid noqotay xaqi ibaadalku iskugu mid waa madaxweynahan madaxweynahan diin ma laha asiga hor u sheegay asiga horno u sheegay asiga hor u sheegay markaati weyna codkiisa ayna u maqal in muqal asigoo dhah aniga diinta wax ma ka aqaano laakiin xawataaka wax ka qanaawri marka nina diin la aqoon oo ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa ba aqoonin amar xalay noo laga dhigin marka ilaahay naga samata bixin kan sharbaan uu dadaystay ilaahay naga wada bixiyo ilaahay naga qabto ninkan inkaar la soo hartay wax kale lagu bixin kar male inkaar la soo hartay mucaaradku waa artimaan uu bacala calkooda baxayo marka nin walba wax u sheegay mucaarad ka tirsan oo u soo celiya oo mar walba ka sheekeyna oo mar walba dhigooda aragna in maqalaad nimankan in ayaga la rabo in la baabiyo la ciribtiro hawiye khaasatan in la ciribtiro marka sirta media walaalayaal dad caraysanaanay oo qurbada ku wareeray oo qurbada ku daay marka waxa rabna anaga wadankaanu nabada inaan imaano madaxweyne nabad noo sameynayo oo nabad noo aslixiyaayo u baahanay madaxweyne farmaajo ilaahay anaga hor dhaqaajiyo aan dhihileen haddii ilaahay raado ilaahay anaga hor dhaqaajiyo waa maalin axadeed waa maalin adduunyo waa maalin subax ah waa maalin lix saac ah madaxweyne farmaajo ilaahay ummadda rasuulka noo maxamed oo ashaata ilaahay koor wareejiyo madaxweyne farmaajo ilaahay xasan sheekh maxamuud ilaahay soo celiyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim calan sida meedi weyn salaamay nimanka rooble suga haya rooble asoo ka soo karto roobka ka soo karto intaasan rooble leedahay roobka asoo ka soo karto saga cadaale farmaajo shacabka uu saas galo weeye shacabku waa shacab balaysan inkaari ku dhacday oo wax aqoon oo wax garan toban kun wiil baa ka maqan war aaway ma leh war wadeesheen aaway waxa yiraahda waa la waayay yaa meesha ku dambeeyeen hadda inta ka dhaceen hadda waxba ma harin beela tahay toban kun wiil lama weydiin nin weydiiye ma leh intu soo istaag wuxuu doorasha rabaa sarabaan ka yeelhaya ma garatay فهد ياسين نو waxaan ka dhageysiirnay فهد ياسين ما u diid فهد ياسين ma u diid saudi ma u diid mid ka dhusa qayr qayr ninki weelasha dhiba weey qayr qayr ninki neebesh weelasha dhiba weey maanta nu sawaali iska dhigahay ya halkaas u dhex fadhiya weelay weelasha Soomaali farmaajo asaa kali ta asaasayn gareeyay asagaana dhiibay waa laba dulli oo ilaahay qorto noo galiyay ayadu ma feena laakiin waa laba dulli oo ilaahay xanuun xun oo Allah dad ku salaaday weey hanuunka midka jirada kaliya ma hanuunka maskaxda kala galaa daran qayra kalli ta fahad fahad iyo qayra ya kalli ta wax li teena hele waxa li yidhi nin baa rumaa maaj wax asaas maana wax ka jilisan baa hel anuma qabi xaayo hawi hawi ya kalli ta hawi ya kalli ta nin yara wariga leexo ilmaha ay horta aawe intaas kun baa kuu maqan kaasa intaas aad dishay intaas aad dhiibtay qof yara malawa wala iska ag fadhiya meeshii wala isugu hayo madaxweyne wax raxay madaxweynuhu jooga mina ilaahay ka baqay waa xisaab taba oo ninkan ka shar uu ku fuulay meesha mid gaalay mid muslim ma yahay hadii la xisaabto leeyahay horta madaxweyne ayaa noqday nin nadiif ah noqda yaa inta asu milyan buu qabay seen madaxweyne ku noqday mina xisaabtami karin oo rakani war madaxweyne maxaa ku noqonaysa arag hore balkeen qayb hore balkeen rag 10 kun kun keen kuwa dhiibta keen kuwa dishag meel ku sheeg yaa inta hadda tiraan faana ka baahay nurkay inigu ahay wadad bisahran baatiin seerki saqada quraas wax akhriya ma galatay gorgor maanta wuxuu diiday niman ku herkaas buu herkaas buu bagaaray
إنه يلا دك على هذا كده جيم هايو فرسك ما بقدر يصير هذا لوك تأكل دربوير واحد كل وقت مرة دمانو يقور تكاد شر ماشان كل هذا هذه إيراده دل دل إيراده يا كل وقت هدو يري دد على كده جيم يصير ما أنت يري على كده جيم يصير دو يري شد كان هراه دو يري ها وأكو سعب كنت بهيو الحمد لله من سنة الله عير شيء سنة فر ما شاء إن شاء قر قر ما عيرين وهذوك تهين نيجي كفر هلاي نيجي يلا فر ما شاء عير شيء ساكي واكي عيو كل الشيء هين ويجي فر ما شاء يجي نمس ديبة أما وطنك خلاف هيا أذين كان كل حاجة وساس لين لي أنا واحد لا مركة وطنك كان بلاد كبير قصير هيدا هو كانوا أما تسبب دل نظام كاس كور يا جدات كعريرين نما كان مشرحين تسو الشيء هاي مالهم بالين هيا وحب حوالا دفع هاي ما هذا لسان أدونك ورقة وغرم لسان كور يا جماعة هذا لا ورقة أدونك وغرة أدونك لو حوار وغرة وغرة في عيا أما هذا لا وشعب كسوت شذي شعب كده هذا بلادي نهم بالليس لأني كاب خدم دادك الشيخ الثاني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله تبارك الله وهو صومالي أدوية على سيدة ميدية هو صومالي أسن عربية ولا لي ألو قعلي يوجنو ودن كان سيدة إتوبيو حتى أسعطا فرما جؤتي سيما اللغة حمى من كارقابة شارب قروف من كان واقال واللغة كنيسة دي كان ينو معطفك أحرنا وقرب يسبق حد واحد يا سوماليا كعا فرما تؤتيس من غسو سارة وحيد منا حد انتين حال الصوب بحيو بلايها لهان نغار لها كردو إيان ننك حمو قرصون وبارق بها أستقنا وعلو شوين له حال الصوب سارة إليها نغسو سارة ممشرحين تا halkii shalay ay dhigeen bay yaliin musharrixiinta halkii shalay ay uga faa'iideystay u socdaan because qaar u shaqeynayo oo meesha ku soo tuurtay jira meesha oo ku soo tuurta qaar kood bayna salaam walaalaha qaarka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iftiiniyaasha ummadu hadda la socoto atiin waxaan ii sheegayaa aniga fiirkayga anoo soo gaabinayaba warkayga badnayn haddii cid walba oo musharaxiinta dhammaanta kala tag yihiin oo isqoonsanayaan oo faadigii ka hadlaa ka kala xasilayo dhaqaalihii sii yaraanayo ra-iisul wasaarihii fariistay ku wareejiyey mataqaanaa farmaajo doorashadii cumar fiish baryaayo oo leeyahay iyo hay dhaqaalaha rabtaa kuu keenaya gobolkayga iyo madaxweynow nin nool oo noqday marka waxaad fiiri waxa ku dhawrkii wuxuu u socdaa hadii xaakin uu noqdo weer ari xaq male hadii weer xaakin laga dhigo ari xaq ma yeesho marka waxa uu yahay xaq yeelama Soomaalina xaq yeelama iyo mar hadiiba oo laba lixaadsiga iyo xaliyahan saayidka iyo dadkii is dhiibay oo haray marka wadanka aan u duceyno wax kale oo noo furan ma jiraan siyaasina ma jiro xadaqatayaal mataqaanaa haddaan lacag beelay bee ula been ku socday awla daacad aan ahayn qof warku daacad yahay ilaahay garab galaa daacadna weligood maaha khaa'imaan ahayeen waan isnaceen iyagii isnacay faad yaasi kuwa ku kala tagay hadda farmaajo ku kala tageen waaba maanta waa daaim maxamed geela kale yaha xoogaa dhawaaqaya oo cid u dirstaal anaga oo shirka jaraa'id qabtay waa aragtaan meesha ku dambeeyaane wadanka aan uga duceyna xaqan ku hayaana ummadda la duco weydiiyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.